قار كميد آه جن عصت هذا الصوماليات إيقاد ككين جري ودن ككين يا أي شيء جن إن قرشه هذا جن عصي قار أهان قاد كأي أوريجين ودن كإيطوبيا ميد كميد آه جن عصت هذا أي شرح أي وح أي كوكلا دوينهين جن عصي ككين يا إيو كان إيطوبيا ما دام دولة الصوماليا أي حرير كأورن أجرتي كينيا لانك كلنا جن عصت هذا خاد كأي شيء جن إن أي سود وينيان كأن كدولة أي حرير كلاجا جري كينيا shacabka ku dhaqan dalka ayaa si weyn u soo dhaweeyay go'aanka dawladda Soomaaliya ee ah in xiriirka loo jiro Kenya. Anigu waxaan ka mid ahaa ganacsatadii ka keenay jirtay qaadka Kenya. Bil xaqiiqa haddana ganacsatadii qaadka Kenya ka keenay jirtay waa dhibaneen. Waa waxaan ugu jirtay naf dhici weyday. Sababtoo ah waxaan ahayn dawlad iyo rayid wada ganacsanaya, dawlad iyo rayidnimo wada ganacsan karaan. Tusaale diyaaradaha qaal lacagta qaaliga aan nagu kiraysnaa lama ogolayn oo dowladda Kenya ma ogolayn buuggaas in la saaro, waxaa lagu tuuri jiray wajeer. Maada ka gaartay markii madaxweyneynii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joojiyey oo aan dowladda qirada la yeelanay oo aan wareegnay Itoobiya, waxaad aragtaan in diyaaraddii aan ku rarayno Kaluun oo aan badeeca ku bedelayno shalay meeshii lacag kaasha aan dhiibi jirnay, hadda badeecaan badeeca ku bedelnaa oo laba dowladood oo wax isdhaafsanayna. Tusaale talaagadan hadda u jeedaan waa mid loogu talagalay cunaha friiserkii kalluunka weyn. Waxaan u mahadcelinaynaa go'aankii qaatay dowladdeenna Soomaaliyeed ay noogu joojisay Kenya. Waxaan kaloo taageeraynaa go'aankii ay ku qaadatay in xaragaba loo jiro. Waa soo dhaweynayna, waa tallaabo geesinimo oo lala soo daahay. waxaan filayna markaan ka horbo in looba jaraba Kenya waxa naga soo geli jirin badeecooyinkeenina waa idid inay qaadato. Cabdisaqaad, yaad oo maasan tahay arinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaysay oo ah in xiriirka loo jaro, xiriirka diblomaasiyada loo jaro Kenya, waa qodob runtii aad iyo aad qulubteena u gelgelay oo aad loogu baahnaa. waxyaabaha kale ee aasaasiga ah ee la xiriirana dowladdu ku soo darto waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah ciidamadooda oo midowga Afrika ka tirsan inay weli dalkeena ku guda joogaan, aysan ogolayna in masuul Soomaaliyeed uu tago gobolka ay ugu joogaan. Maasha Allah, horta arrin aad wanaagsan weeye, waa arrin aan ku taameynay arrintaas. Oo dhibaato badan ay ciidamadeedu ku hayaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, isla markaana ku burburisay shirkado isgaarsiin iyo hantiyo kale. Maahir Cabdi Isxaaq, Raadiyo ITV Gesiti, magaalada Jowhar.